Soomaali aniga meela ka gal waayay inay gabadheedana ku soo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan aniga waxaas waa ka dhacbaa adduunka ugu nabaan faanta aniga waa adkaysan karaa laakiin gabadheeda waa ka xanaaqaa in wax laga sheego waa caruur ma yaqaanaan anyways hodan iyadaa rabtay ayadaa u ordaysay markii tan muddo loo soo gudbo ani attentionkayga dhanka muddo ma xigan dhanka hodan waxigu aan celcelinahay marna inay dhacdo ay ka celinahay meesha jaranjaray ahayd dad qaldan waa waxaas amus TikTok waa ka qaylis. Arintan muwada yariis ay iyo waliba fanaan dayaxdal noorshe. Maalmahan ba aad baa loo hadalhayay dad badan oo Soomaaliyeed way soo direen. Arintan qof ba dhinac buu la aadayay laakiin xaqiiqdii banaanka ay timid ugu dambeyn wax yar ayaan ka dhahayaa iyo Soomaalida dhaqankooda iyo gabadhan yar iyo abtigeed bal sida loogu kala dabqaaday. Muuqaalkan hadii uu kusoo gaaray waxaan ku leeyahay markii ugu horeysay inaad channelkeena soo booqato hadii ay tahay subscribe dhegan baleel ka furo like saar muuqaalka si meel fog uu gaaro horaan hadii aad nala joogtay waad ku maasantaa la joogitaankaaga waxaan ku leeyahay like dhegan muuqaalka isla markaana groupyada whatsapp iyo facebook inaad ku share garayso hanaga ilaamin dayaxdal noorshe iyo muwado barta tiktok ayaga haystay 8:40 saac ee lasoo dhaafay markaad fiirisana waxaa laga hadlayay xalfadii waxaan u maleynaa miswaal ay ku dabaal degaysay inay arintan ka dhacday muuqaal yar oo lasoo jaray oo muwado iyo gabadh yareed uu dhalay dayax ayaa micno kale loo sameeyey afka soomaaligan waa margi oo kale qof walba dhinac u doonu la aadayaa dayax waa aabba soomaaliyeed oo caruurtiisa aad u jecel ilaahay isku barkeen leeyahay isaga iyo qoyskiisaba marka waxaa laga dhigay in dayax gabadhii oo la ciyaarayso muwado uu kasoo waday marka waxay dhaheen reer tiktok qaarka dhibka badan ama ciyaal vaar waxay dhaheen muwado oo uu bahdilay dayaxdal noolshe muwado waa gabar yar oo talent leh maasha allah oo tiktok maanta wax badan kusoo kordhisay oo gabar aad u qalbi fiican ah waalid qalbi fiican iyo walaal qalbi fiican way leeyihiin inay leedahan jecla runtii maanta dayax wuu ka hadlay arintan waxa dhacay iyo siday u dhaceen iyo sida loo bombooniyay wuu ka hadlay wuxuu sidoo kale dayaxdal noorshe muujiyey in khatar badan uu isagu kala kulmo Soomaalida oo dhib badan uu ku qabo waa la aflagaadeeyaa islaantaada maxaad ula socotaa lagu aflagaadeeyaa qoyskaaga maxaad markaasi uga warqabtaa waa lagu aflagaadeeyaa waa iscadaysa kubaa dhaha kuwa waxay leeyihiin meeshaan sidaas bad uga eg tahay hal sawir haddii uu soo dhigo dayax bartiisa facebook ama instagramka ama tiktok muuqaal uu iska soo duubo inta qof ee caayneysa ee rag iyo dumar isugu jira waad yaabaysaa ha caayaana waxa ay ku caynayaan haddana ma yaqaanaan marka wuxuu yidhi anigoo dhibkaas oo dhan ku jira in maanta la ii yiraahdo gabadhiisii ayuu haddana uga heliyey muwado muwaduu bahdilay muwado dee abtiyaan u ah uu leeyahay marka bal marka ugu horeysa dayaxdal noorshe aynu daawano iyo sida arintan uga falceliyey kadibna waxaan isdul taageynaa muwado way hadashay naftirkeeda oo gabadhii aadka u yareed maasha allah wiil abti inuu u yahay aan filayo mise walaalkeedu ama garanayay isagana uu hadlay xaqiiqda ayaa banaanka lasoo dhigay si sheekadan oo dhan loo damiyo bal dayax muxuu ka yiray arintan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan salaam dhammaan dadka halkan ku jira waxaan rabaa inaan ka hadlo arin labadaa maalin aad buunbuunayseen oo ku saabsan muwado yariisee runtii horta marka hore intaanan ka hadlin arrinta muwadiyariisa waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadheeda hodan gabadheeda hodan waa 4 jir waa 4 sano iyo 6 bilood ee jirtaa 2017 August ee dhalatay dabayaaqadeedii maxaa ku soo haray gabadheeda waa ilmo yar maxaa la ii sheego waa ilmaha oo marka banaanka loo soo saaray inay iska ciyaaraan inay iska baashaalaan inay maxaa la waxay doonaan samey ilmana makula tashanayaan anina waxa adduunka ugu necbaa waxaa waa mitqaanaa Soomaali aniga meela ka gal waayay inay gabadheedana kusoo darsanto oo gabadheeda aflagaadeeyaan aniga waxaas waa ka necbaa adduunka ugu nabaan faanta aniga waa adkaysan karaa laakiin gabadheeda waa ka xanaaqaa in wax laga sheego waa caruur ma yaqaanaan anyways hodan iyadaa rabtay ayadaa u ordaysay markii tan muddo loo soo gudbo ani attentionkayga dhanka muddo ma xigan dhanka hodan waxigu aan celcelinahay marna inay dhacdo ay ka celinahay meesha jaranjaray ahayd oo dheer oo gacanta aan ka hayo maxaa la islahaa gabadhii ka dhicin marna maxaa la isheegay zaid uu ciyaartaa aan diidayo maxaa la dadkan kaamirooyin kula soo wada jeedeen oo xitaa inaan aniga duubtaan inay hodan duubtaan ay ka xigeen maxaa la isheegay si ay hadhow ceeb uga dhigaan ani waan garanaa dadkan ma fahantay anyways
مودنا محاكو صار جبر يروع بتوع حواي جبر أدو يروع جبر عن شعل هواي محاكو صار أنت أصلا ما كل جسوا جدبو أو هذا الكسر أنا سكلا فأنا متقن أنا داو وبهن أنا بهتيرو دت محل أي شيء أنا جا أركي أو أحد كور أيه وعين أنا أركي أو وين أصلا تنجري أنت فرق ما دا كيس تاجا أنا سلام عن لا تقلنا فانت أنا وقلبي في عنا ما أنا أقان وأنا احترام بدن هاي هبل كارسي هبل بهتيل هبل بهتيل داو بعنا دت كنورة ماش وجه وين فانت وكارسين كروس كفا إي إي محل أي شيء جسوا وينين وبهتيل كرم فانتي قبل أصلا قبل عبتو حواي قبل يرواي قبل أن شعلنا هواي أنا وي الصومالي قلب حمد إذا كده كتير تعرف تكبرين أنا أوب إنا محل عيش جو حبه يعني إذا بهدلي وحس جه إنه أنا جم هنشان قبل إذا إلى السنة هذا أنا مرة بينا قلب حمد إذا كقاب قاتو يعني ضدك حمينا يعني أنا قاب كان قبل مرة عبتي فيري سوري أدي أدي قرر علينا قوة حول بوضيح دمش كاسو قرر عبتي فيري سوري هذا وحماهي إذا عنك مودو iyo wiilkan abtigo ahba iyo walaalkid inuu yahay ma aqaanay laba muqaal ay soo duubeen muqaalka koowaad maalmo koor ayaan ku arkay TikTok-ga kana wuu cusub yahay oo muwada qayb ka ahba ee muwada marka waxay leedahay arintaas been baa laga sheegay aniga abtiga ima bahdelin war Soomaaliya iyo Joojiya dibka iyo waxyaabaha la midka ee muwada sidoo kale hadalkeedu waxa ka muuqata iyadoo yar dad badan oo waaweyn waxay garan waayeen inay garatay bal muwada iyo wiilkan maxay yiraahdeen iyaguna السلام عليكم سومالوين وعلي السلام مالو باجوكتين اجي دا موضو قسل ساسو فريستي فيدو غان فيدو كور مركا دوين حوغا حالا دا مفعنين بلس سومالية مرو بو حال ربا دنك وناق انا فيرسان وناق اكترسان ما انا حمانتا هل جوجيو عاد الله يا مفانتين انا هورتو ارتكتو دوا بتقيل يبو ارتكتو دوا كخيلس وكرما واو بتقيل يبو ايه ان مروا البو دنت ونادى لفيريا صح دنت حمان تم لفيريو ساسواي دمانتي نواني جعلهاي ابتدي احنا واجعلهاي هذا نواجعلهاي دمانتي وي لوف اني ليهاي ادي ادي فيري اتبع حرفتو انا حرفتو منو يالي يالي نفسيني يا واي ما اتو قبطو عرفت قبطو ايسو وعلو ادي ادي اسلامينا السلام عليكم سومال وينر وبا جوجتي وبا السلام لي waxaa aragnay komatiye badan oo la dhahay muud wal baadir muud wal baadir muud ma xalay baadila raaxdalno shubullahi billahi tallahi qof qalbi wanaagsan waay fadhiga oo kacay marka salaamayne raaliyalo hadalka si qaldan u bedelaysin iska dhaaf please muudan miido wax qaldan ha gudbinina wuxuu gabadh yar u celiina waxay tahay gabadh yar ee dhicin u islahay si qaldan hadalka u dhigaysin iska dhaaf please Soomaalida qofkii aan u noqdaa waa qof dhibaateysan horeyna dad badan oo Soomaaliyeeda u yiri maanta nin siyaasi ah tahay oo ahluddin ah tahay oo wiliga laga yaabo inaad waxba dhicin siyaasiyiintu isku mid maaha kuwana waa daacad ah kuwa daacad ah kuwana waa kuwo luqafa badan oo talaabada qaadayaan hantida umada dhaca ama wax dhibaato geysta qof laga yaabo inuu muumin iska yahay ayaa laga yaaba in baraha bulshada lagu aflagaadeeyo 24 sa dadka aflagaadeenay ma yaqaanaan waxay ka yaqaanaan malax dhaqankiisa shaqadiisa waxa ka ma yaqaanaan horey u meesan arag wiliwad lama kulmin qabiilkiisa oo bis iyago ku ataagaya ayaa laga yaaba inay wax ku sameeyaan sidoo kale marka tahnin ganacsada ah oo dhaqaale far badan leh dad badan ayaa ku xagxageenaya waxay kugu xageenayaan waa qabiil fanaan marka tahay iska badawaad ka si xageesaayo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo dhaqankooda aan laga warqabin oo diintooda aan laga warqabin oo reerkooda oo kaliya la ogaaday qabiilka ay ka soo jeedaan ayaa Soomaalida dhibaato ku dhex qaba tusaale ahaan YouTuberiska Facebookerka TikTokerka dad xun way ku jiraan dad fiican way ku jiraan maanta waxa laga yaabaa hal muqaal oo aan soo dhigay oo arin jirta aan uga hadlay in wiil ama gabar intay soo gasho meesha commentiga aygu aflagaadeeyso waalidkay aflagaadeeyaan sinjigay wax ka sheegan haddana marka fiiriso qofkaas wax soo qoraya qof aqoon iyo leh ma ahan wiiligii ismaanan arkin meel aan jooga ma oga buuskay soo aflagaadeeyay marka qofka Soomaaliga ah inuu wax aflagaadeey weelo fududahay dayaxna waxa uu ka mid yahay fanaaniinta kuwooda aadka iyo aadka u dulqaadka badan oo aad loo aflagaadeeyo wax kale laguma aflagaadeeyo jirkiisa lagu aflagaadeeyaa xaaskiisa lagu aflagaadeeyaa aruurtiisa ayaa lagu aflagaadeeyaa marka
waxyaabaha la yaab kale ee aan arkay waxaa ka mid ah qofka soo aflagaadeeyo meel wax kuugu soo qoraada macno badan oo ay keenayso ma laha in isaga uu dembi badan kaa gudooma maahayna. Xaaladan waxaan ku jira Facebook boostyada lasoo dhigaan fiirfiirinayay, nin caan ah oo saaxiibo aan nahay ayaa wuxuu soo dhigay boosti uu video soo dhigay. Videogaasna waxaa dabcan ka hadlaya nin sheekh ah oo Al-Shabaab su'aalo weydiinaya, oo su'aalaha la weydiinayna waxay yihiin su'aalo ku saabsan dilkii loo geystay sheekh maalmo ka hor lagu dilay Allahu naxariista magaalada Kismaayo oo gaarigiis qarax loogu xiray. Marka commentskii aan fiiriyey, bal dad badanaa comment ka bixiyey muuqaalkii oo 20 daqiiqo camal yaala, dad badan oo 500 gaaray way ka hadleen oo fikirkoodii ka dhiibteen. Dadaa waxay leeyihiin sheekhaas markii la dilay wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan koox diimeedka Hebel, markaasaad soo gubateen idinkaa waxaan ka dambeeyey sidan iyo sidan iyo sidan. Ogow, ninkaas dhintay waa nin sheekha oo caalim ah oo la yaqaano oo Soomaalida dhanba isku mid ay u ahaayeen, oo dabcan marar badan anigu waan daawaday muxaadarooyin uu jeediyey, ilaahay naxariista jano hasiyo. Dadaa marka waxay u rogeen isagoo ah nin marxuum ah ayay waxa hoos geeyeen urur diimeed, urur diimeedkaasoo ka tirsanaa idinkaa waxaan sameeyey, idinkaa waxaan sameeyey. Bal ka warna adigoo soo taagan oo qofka bini aadamka ah inaa wax u sheegaysa laga yaabo inuu ku aflagaadeeyo waxba lama aha. Marka haddii adiga aad ka mid tahay dadka aflagaadeeya oo TikTok oo kaliya maaha, Facebook oo kaliya maaha, YouTube kaliya maaha, xataa qofka inaad caadi wax uga sheegto ma banaana. Marka inaad isxakamayso, waalid Soomaaliyeed oo caruurtooda akhlaaq darro ku soo koriyay ma jiraan, laakiin qofkii markii uu qaan gaaro 15 sano uu dhaafo isagaa caqligiisa iyo maskaxdiisa iskale, isagaa laga rabaa wixii wanaagsan iyo wixii xun inuu kala garto. Waxaan haddii ay xun yihiin inaad fikirkaaga ka dhiibato sidaan mahe waa sidaan aad dhahdo wax waad saxi kartaa. Marka dayax iyo muwaddo arrintooda intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii uu kusoo gaaro inaad si sheer garaysaan, ka rajeynayaa like dheh muuqaalka si meel fog u gaaro muuqaalkan kan xiga. Intaan dib ugu kulmi doono waxaan idinka tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.